السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كسر هذا بغداد أونلاين أكاديمي يتحنيني بي او اي بودكاست بودكاست كان وكيد تضبات وحين دورة دكو سارد موضوع مهيمة قال هان انتي نجعل بيزنس يذا يو. اني ابورتان شخائق او قارا رنتي وحنا لسعنا ان فكر قناع سيلا لي ماذا اسلا مر كان قول يستوحي كمتا سيابا اقوناك سنوقفك او كهلك روح لو يقان حرية دمالية اما با financial freedom

in badan oo ka mid a bisinesyada waxay u fashilmaa maamul xumo gaar ahaan dadka mas-uuliyada iyo maamulka ka saaran oo u dhaqma qaab aan wanaagsaneyn kana foog maamul wanaaga taasna waxaa saba inta badaninaysan bagaranaynin amaba uhaysanin tababar maamulka wanaagsan maamulka aan wanaagsaneen waxaa ka dhasha cawaaqib xumo oo ay ka mid taha maalan go-aamo qaldan in la qaato go-aamadaas qaldanoo keeni kara marka in bisineski uu fashilmo amad alda mahalan waxaa kamid ah in shaqaale aan munaasib ahayn la shaqaaleysiiyo taasoo keeneysa in shaqaalihii howlihii laga sugay uu gudan waayo taasoo keenaysa in busineski u fashilmo sababta labaad ee inta badan bisinesyada u fashilmaan waxaa ka mid ah in sefhicient capital amaba capital amabarsulmaal aan ku filneyn oo marka horeba busineska lagu bilaabo in badan oo dad ka mid a waxaa qaada caatifad markay busineska bilaabanayaan oo waxaa qada caadifada ah inay ka xoroowaan shaqaalanimada oo ay helaan waxa loo yaqaano financial freedom laakiin inta badan kama baaraan degaan si fiicanna uma xisaabiyaan capitaalka amaba ra-sulmaalka munaasibka u ah business-ka taasoo marka keenaysa inay ku bilaabaan busines-ka ra-sulmaal aan ku filnayn taasoo marka ugudambeyntii keenays busines inuu fashilmo sababto ah busineska ma awoodi doono inuu iska bixiyo ijaaraadka bilaha hore xataa waxaa suurtagalah inaan la awoodi waayo in lasoo gado dhammaan agabyadii ituuliska uu busineska u baahnaa si uu ushaqeeya si saxa sababta saddexaad inta badan bisnesyada ufshilmaan waxaa loo yaqaana market competition amaba tartanka suuqa sababta waxay ta inta badan oo dadka bisinesyada bilaaba kama fikiraan tartanka suuqa oo isma weydiiyaan waa waa maxay waxyaabaha aynu soo kordhin karno businesa oo aan oga wanaagsanaan karno competitionka suuq amaba dadka oridha suuqa ku jiro ee tartanka suurtagalka a inuuna dhex maro haddii aadan soo kordhinin wax cusub istraatiijiyad cusubna aan la imaanan waxay u badan tahay inta badan tartanka inaad ku fashilanto oo suuqa sidaas ooga baxdo therfor waxaa muhiim ah dadka inay ka fikiraan waxyaabaha ay soo kordhin karaan ee suuqu u baahan yahay oo dadka ayaga la tartami karo amaba la tartamaya aysan haysanin sababta saddexaad amaba afaraad aandhaho ay keenta inta badan businesada inay fashilmaan waxaa kamid a waxa loo yaqaano ineffective marketing amaba suuqgeyn aan wax ku ool ahayn runtii dadka inta badan bisinesyada bilaabo waxaa dhacda inaysan sifiican ugu buraarugsanen muhimaaa leeda suuqgeynta suuqgeyntawaa udubdhexaadka in busines walbauu guuleysto sidaas darteed dadka qaar kama baaraan degaan qaabka ugu wanaagsanee loo suuqgeeyo busines-ka ama brandiga ama magaca ama sumadda businesa ay abuurteen in badan oo dad ka mid ma fahamsanaa miisaaniyadda uu u baahan yahay busineska gaar ahaan miisaaniyadda suuqgeymayd oo ma sameeyaan ama ma dejiyaan miisaaniyad ku filan in busineska ama brodhuctiga ama adeegyada uu busineskan iibinayo si wanaagsan loogu suqgeeyo taasoo keenayso marka in busineski uu heli waayo macaamiisha u ubaahnaa si uu iskaga bixiyo karashaadkii asaasiga ahaa gaar ahaan sanadaha ugu horeeyo amaba bilaha ugu horeeyo haddaba maxaa xal ah حلك واحد ويا خوفك إنه كباران دوجو أسباب تان كينا إن بيزنس كوفا شلما إنتو صنبا بيزنس كبلابين أو مامول وناكسن أو أقون حرفان اللودي هو بيزنس رأس المال كوفي لنا اللودي يا ريو سفي عنا اللودي راس ذي ترتن كسوق كجرو إسلام ركعنا ميزانية كوفي لنا سوق جين وحكو آه إن لص ما هي بيزنس كم هل كاسو حن كسوق جب, جب جبيننا بودكاست كي إنت كل مدونه بودكاست كي حاجة واحدة في أمان الله والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته